runta marka dowladda wasaaradu kalluumaysigu si wanaagsan bayay soo dhaweysay maca wasiirku nimanka shaqaalaha ku-xigeenka wasiirka ku-xigeenka markaa muu jirina ragga ka shaqeynaya wasaaradda oo dhan wasiirku ugu horeeya si wanaagsan bayay soo dhaweeyeen. Waxa laale wixii aanu kuu qaban karana waxay dhahaan waanu kuu qabanana waanay isugii hagaajiyeen wasaaraddii liisankii way soo siiyeen shirkadda horta halkaasay ka bilaabatay. Anigana bilaabay shirkadda cid sharaaka ila ahna ma jirto halkiina weeyaan, laakiin dee marka aad baacmushtareed gashid suuq baad doonanaysaa waan kii unahayn beera horay isku xidhmaysa marka asaaskii waa sucuudiga liisanka iyagana waa maxaysanaa weliba waxaanu ku dadaalnay inaanu liisankaas aanu somaliland bedel jumhuuriyad ardal soomaal somaliland inaanu soo qaadano. Haddaanan kelmaddaa somaliland aanan ku qorinna liisanka sacuudigu nama siiyeen, waayo wuxuu ogyahay haddii aanu markii hore waxaanu ku nidhi soomaaliya na siiya oo dee meel kastaba waxaan sa mustaqbalka meel kastaba taga iyagii baa yidhi sacuudiyiinta haddaad tihiin in siin karmayno waddan aan seef ahayn, laakiin macluumaadka aanu haysana waxa weeyaan somaliland marba iyagu hadal bay kuhaa ama arda soomaal kaasu inay seef tahay taa haddaad doonaysa waa misiilan.